بنجي الذهب شيل أيها بين مدي حالي وحو مجلة ظهر جيسا كوسو جبجبيي تضبط كم عميل كأي ذهب شيل إنترناشنال بنك أي ويك كوستمر سيرفيس سيدو كله وحو ديرا فرحة بنجي الذهب شيل إنه سنة كاني كقول استي لباب المرنة دو وين كوا سيو كلا تكوبات بنجي جوجو أود وين جي جا سوماليدا إياه بالمرنة لباب وآه بنجي جوجو في عن لما عمل كم عاميشا إياه دجوناكا دافور كي مناسبة دا أي واحد مدى شهادة لك تشيدي محمد جبريل وأحمد حسوقين تيدابشيل باك. أنا كنت دوري الوقت بدلنا عن نجاق قاتو شرحات دا يو وحوليا هاي كاستم سوي بسويك وإذن كي داو دا فيديو كلا دوان سنة دوين كلا دوان يا معمل كلا دوان أو أوديا لصينو يو لو أقانصان يهين معمل أبا دابشيل بانك إنترناشونال. لكن waxaan jecelan lahayn in aan suurad dultaago waxa uu ka bilaabay dhaqanka iyo traditionka caadada in sanadkii mar lala fariisto macaamiisha kala duwan oo banku leeyahay lala casheeyo wuxuu noo yimid sanadku markuu ahaa 2018kii markaas uu noo yimid gudoomiyaha Umar Sheekh oo no baray dhaqankan cusub ee sanadkii in la joogto ee sanad walba mar lala fariisto macaamiisha oo la wareesto laga warhayo intaas kadibna waxa hadalka iska daba qaatay Maxamed Saciid Cawaale iyo Sheikh Ismaaciil oo iyaguna kamid ah masuuliyiinta dahabshiil baag iyo sidoo kale ganacsada giiri oo isaguna kamid ah macaamiisha waaweyn ee dahabshiil baag waxaan ay yiraahdeen an waxaan kamid ahay ganacsatada business code uu koobnaa meel hoose ka soo bilaabay ee garabka weyn ka helay dahabshiil baan international meel hoose kala soo bilaabay ilaa tirba 4 jeer baan bangiga wax ka qaatay waxaan ka bilaabay $17,000 markii ugu horeysay aan bangiga wax ka qaadanayay imkana lacag half million kor u dhaafay sabaan ka qaatay markii u dambeysay de maanta waad garan kartaan business marka awoodiisu ay kooban tahay dhaqaale inta leeg bangiga markuu ka helo koro kobaca uu sameynayo marka aad baan dahabshiil baan international ugu mahad celinaya anigu bangigeenu waa bangiga imka ugu awooda badan laba loo oran karaa Somaliland iyo Soomaaliyaba de waad ogeydeen waxa uu helay biladag aad u qaali ah bangiga waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin ganacsatadana waxaan ku boorinayaa bangiga inay aad ula shaqeeyaan aad iyo aad ayaan idin soo dhaweynaynaa aad iyo aad ayaan idin ku mahadcelinaynaa waxaanuna idin ballan qaadaynaa in khidmadaha la hagaajiyo adduunka technology baa socda waxa socda had iyo jeer waxyaabo cusub oo baananka ku soo biira waxa jirta dhaqaalaha waddan ma uu koro haddii aan bankiyadu tayayaran marka bankigaanu inuu tayayasho oo aad iyo aad u horumaro dadka la macaamilna uu horumariyo ayaa inoo ballana macaamiisha bankiga iyaga ayaa laf dhabar waa bankigan jiritaankiisa macaamiisha caawa halkan fadhida oo ah mudantii macaamiishii ugu waaweyneed ee dahabshiil bank aan uga mahad celiyo mar wal oo bankigu uu doono inuu ku dhawaado macaamiishiisa oo aanu u yeedhano waad ogtiino haddii laba nin saaxiib yihiin haddii jeer waxay jecel yihiin inay wada casheeyaan oo isku dhowaadaan oo wada joogaan bankiguna sidaas oo kale ayuu saaxiib leeyahay ganacsatada oo haddii jeer jecel yahay inaanay kala fogaan oo sanadkiiba mar haddaanay laba jeerba noqon uu la fadhiisto oo la casheeyo oo ay isku soo dhowaadaan marka xafladanu waxay daaran tahay ku dhawaanshaha macmiilka ee banka iyo maaragtay saaxiibtinimadoodu inaanay kala fogaan oo had iyo jeer aanu ganacsatada maaragtay isku dhowaano oo aanu wada joogno wax kale nagama yahayn inaanu ogaano heerka bankoodii gaaray ganacsatadu ay gaarsiisay iyo oo aanu idinka mahad celinna taa biladaha runtii imkaanu ku guuleysanay ee bangigu ku guuleystay ee ay idin sheegeen madaxdii iga horreysay lama gaadheen haddaydaan idinku jirin oo aanay jirin macaamiisha tiirarka waaweyn ee ku tiirsanahay intaas kadibna waxaa hadalka la wareegay gudoomiyaha dahabshiil baag mudane Umar Sheekh waxaana uu yiri haddii ba soo celinay kulanka dhaqanka noo noqday oo aan u bixinay isbuuca loo yaqaana oo sanadlaha loo yaqaana saruqaadka khidmada macaamiisha iyo daryeelkooda labadaba oo runtii loo baahan yahay in macaamiisha laga warhaayo
walaalo kulmo waa in noqon in maaragtay in bangi lagu sugo oo arrintaas ku dhamaato marka annaga waxaa caadan oo dhaqanno ah inaan macaamiisha ka war hayno oo mar walba kulmo waxaan oo kulmay marka todobaadkaas iyo arrimo kale oo lagu cusub oo farxad noo ah yaa kulmeen arrintaas oo ah bangiga wuxuu gacanta ku soo dhigay laba koob caalime labadaas ka waxay ku yimaadeen kan ugu horeeya waxaa la yiri waxay sameeyeen saadeelan bay sameeyeen dadkana siiyeen Union of Arab Bankers oo urur aad weyn oo Baaranka Islaamiga aad u qiimeeya ayaa kan ugu horeeya siiyey waxayna u siiyeen khidma wanaag adeega macaamiisha iyo ganac macaamiisha waa labada isku jirta kan kale waxay dhaheen waxaa bixiyeen Cambridge IFA ayaa markay saadeed sameeyeen waxaa u soo baxday bank inuu yahay bank ugu xoog badan Soomaaliya iyo Soomaaliland labada annaas shaahiduna laha fi al-ard waa laba koob oo Soomaaliya iyo Soomaaliland la siiyey labadiba hal bank la isku geeyey marka waxay tilmaam u tahay arrin jirta inay tahay oo bankiga qayb weyn ka qaatay dib habeynta dhaqaalaha waddanka khaasatan burburka kadib